قطبدي سعيد عبد الله الدني وشلي جيريي دبعان وحي بدشي موجدي هوية اي سارناين اي بدأ لنك مركبك معناه شلالك وذاك الناراتيف كنت كدلو مد عصب وابورا قريرة اي ماب ايو مدوك ديسبيوتين اي كنتر تاي مدوك ساس ماهان ايو حبرتي هبر قدرو هالي سنة ولي مارك فيري مدوك ما مجرتين اي دنيا اسكالي رير بدلا حبرت وين هذا شاد يدس بقريرة خلدان دولة كي ما تبوكتا حبرت انا عستقالك السياسة دواء الله قاعد كاذبا ويه انت اسكو مصنا نكلي رادني وحو قعدو هاتي نكلي را احمد مدوبي اي دورا شقبصو قفي عد شاكد هوي ودان يحصل شيخ مرة بني قبصو شغل هذا منا وعرى ما انت مرك احمد مدوبي يدري هذا الان بير من معنا قد بدي شلاكو كيني دورا شدو قفي عدك يحصل شيخ مصول الله بكرا دود بون اويدين بل ما انت الجواب عروس انا بحيو دارات قصو عطا دارو وشير قريست هذا لك والله هو حديث قيمتو كواد برنامج ناراتيف ناراتيف كدل ayaan ku qaadaa dhigo doona dabcan dad badan waxay soo arinta shidaalkana positive iyo negative ay leedahay qaybta kooda barnaamijka koobi doona isla qaybta labaadna ay haber gidirti wiilal iyo gabdhaba magaci iska bedeleen minna heblaayo janje han name haye intu gabadha shidaalka urada shidaalka gabadha cidda shidaalka uradooda cidda shidaalka gabadhooda wiil cidda shidaalka wiilkooda qabiil badan aan jecel iyo dir iyo raaweyn isku kaba xataa arkay cidda shidaalka dumaashidood cidda shidaalka sadood waaye shidaalkan mark hadd ma la soo saar raba baaris ma jirto markabkan muxuu yahay sharci qeyb muxuu noo gala dadka qaar ee siyaasadda falanbay waxay leeyihiin xaqul qalin buun baan tan laga rabay waxa soo dhan marka dhinaca mucaaradka mucaaradka qaangaarka ah ani mucaaradka mar walba moota labadii habar isdishadheeso xasan sheekha ka dambeeya mucaaradku kaas ma qaan mucaaradka koray iyo muhaafadka qaangaarka labada waxay ka amsiin ayaan raba qaybta qaybta labadii barnaamij inaan u dhigto aan u soo laabto adab cid shidaalka wiilkooda oo studio Nairobi jooga oo idin la hadlayo way dabcan magaca iska bedelay waxa isla laftirkeega baasha waxba ku leeyaa break baad degaa waxa isla na jufada qabiilka ma laayo dadii majority la qabiil habri dira mashka laakiin hadda ogtiin hadii kala waxa isla waa jufada kaliya hadii jufal yar ugu dhul dheer galmudug waa meena saddex masaafo wax ka badan sagaashan ilaa sagaashan kala ku darmeena waaya aanu soo laabto marka baa yimid dowladdi xasan sheekh waa la dhaqaaqay cid kasta kun doorar loo qoraa qofka ugu yar laba kun loo qoraa dadka maskaxda laga xaday waa arrin wanaagsan oo madaxweynaha horta iyo ra'iisul wasaaraha horta aan ku bogaadinayo in hore loo socdo oo shidaal markab la sahmiyo oo shaqo la qabto is very good wax oo dowladdu lagu mucaarado ma aha wax oo dowladdu lagu taageero waa haddii qof shidaal uu ka soo horjeesay xasan cali qeyra ka soo horjeesay salaah sheekh shariif ka soo horjeesay salaah dunida maab ma furteen buuq oo maab ma furteen shidaalka macnaha mucaaradka waaweynka iyo dadko dhan baa macnaha ka siman ishaal la qabo waaye taas madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka batroolka cabdirasaaq inta waa ku taageerinaa in hor loo socdo laakiin su'aasha waxay tahay marka intaan dani qodobadiisa u gudagelinno markabkan shidaalka hadda miya waa sahmin mucaaradka qaar waxay idin leeyihiin xaqul qalin unbaa laga rabay sahankan sheeko dhow soddon sano afartan sano hadda kadib waade marka shidaal soomaaliya xaaladda gudda ku jirto xaalad shidaal lagu qodi karo ma aha ee hawiyaha ayaa la dhumin macnaha waaya markabkan xasuusnaada orig baa la yiraa orig rais xasaas la yiraa turki baa iska leh dadka qaar ee khubrada ah waxay leeyihiin arrintan markabka waa ballanqaad uu galay ordogan uu shacabkiisa ugu ballanqaaday macna waa fahamtay soomaa shidaal haddii ay soomaaliya shidaal sahmin u tagaana ka helaanna wax dowladda xasan sheekh iyo xamse quseemaan wax shacabka mana benefitka oo turkishka waa dan ee turkish leeyihiin waa oo shidaal soo hel dadka turkishka loogu sheekeynaa mina waa noqotaa marka saciidna waa fahamsan yahay booska kama aqli yaro sheekada habar gudri waa inta baysaa hay saciid wuxuu furta buuq leeyra dispute area inta maaha mudug maaha mudug waa nabad shidaal kama aqli asayga waa saxo waa arin narrative uu dilay marka waxaan rabay dawladda dhinacaas waa looga bediyay oo narrative-ki markabka oo shacabka ay ku jihin laayeen isaga waxa weeyii badda intuu kala soo baxay buu mudugii saciid dareen mudugii buuq dispute ku furay farxad ee badda la joogeen hawiyii buu dispute ku furay boqdaganba ha waaye arintaas uu ku guuleystay saciid dani muxuu khilaafay muxuu ku qaldeen waa sheegi doonaa uu ku guuleysto hawiyii dhan hal qof oo hadla male dowladdii hadashay imaamada ka dhiibna maabka maab khaldan waa brrr hey wallahi dowladda bandhigay badda wataan bandhiga badda ma iska wataan uu soo leexiyey raaligelin hadday imaadana narrative kor wuu dhintay waaya saciid dani wuxuu u baaqay
ninka liira ahmed madobe ahmed oo doorasho qabso ahmed madobe sadoqtiin shalay el dareed waxa kula kulmay madaxweynaha waddanka kenya oo aan joogno hadda william ruto hasan baksoori adaris badan oo jiray badagan de ahmed madobe leey ruto adin kale ma shaqo ay ismaay aniga shirki wada tashay qaran ssc oo ay diiday doorashii qofi waxa aniga ethiopia cadwe inta maanta adi ila tiri aan heysta adigii ma haddana axmedo u tiri way macna axmedo la wac sheekada ku keenay sheekada saciid dane doorasho qabsay axmedo iyo ruto eldoret ku kulmeen ninka sirtoon ku dhaka u sareeyay hadda nuruddin baa yiri hayo waska bixi kartaa shari qeer laakiin in xasan laga daba shaqeeyay iyo inuu asi axmedo shaqeeyay waxa ku heshiyeen ilaa aad garanays ma jirto waxaan rabaa qodobkan markii inaan uga baxo saciid abdullahi dani shalay qudbad dheer buu jeediyey laakiin mid wuu ku saasay doorasho qof iyo coda oo puntland ay u diyaarsan tahay in laga diido wuu ku saasay hadda wuxuu yidhi anaa laga diiday haddana xasan oo hubkii shabaab iyo dagaalada iyo bororor iyo xamar ka socotay in laga qabi karin waa sax waa runtiis taas laakiin taageerayaashiis ama si hadaa u yidhahdo daaroodka diri taageersan mid lama qabo aniga baaliya hub isugu dhiibay maxaa doorasho qof iyo cod laba qofka waaqicigae caqliga leh doorasho inaan soomaaliya laga qaban karin wuu ogyahay weliba koonfurta qof iyo coda laakiin beelo isku dir xasan iyo waxaas mucaaradnimo maaha taas waa totali waa ku qaldantihin xasan inuu beelo isku diro baahidaas uma qabo mana u samaysna hataa inuu beelo isku diro xasan haddaa isku dirkiisa rabtid asaaba asoo iskhilaafsan youtube kaheleysaaba intaas intaas waay waxaan rabaa baaq inaad daaroodka uga tagay maanta dhaxalgal ah dad badan ay weydiiyey cabdiqaadirow doorashada qof iyo codkama soconaysaan xasan sheekh doorasho qof iyo coda oo midda boortakiis ka dhacday iyo griiga ma qabanayo horta saciid danina farintaa laga gaarsiiyo xasan wuxuu qabsan rabaa doorasho ilaahay igu ogyahay horta xasan teedna uma socdo wuxuu qabsan rabaa doorasho waxaa macquula oo waxa la yidhaha golaha deegaanka ma taqaanaa dad yara inta qof lagu soo xulo ee kuwaasna madaxweynaha sii dooranayaan mayna wax u eg wax u dhow wax u dhow taas mayna oo isaga kusoo laaban karo wuu samaysanaa taas shaki ma leh saciid darina waa ogyahay axmedowna waa ogyahay yaa ka hor imaan karaa marka su-aasha xasan inuu taas sameeyo yaa diidi kara xasan dunida wuxuu baray dani aa la hadlooya aniga adigi mi la hadlooyo dani waa isfahmayna dee xasan dunida wuxuu baray madaxweyne daniyow in adigoo inta lagaa maarmay shirkii golaha wadatashiga qaranka masiirka soomaaliya ayatiinka lagu gaarayay oo masiirka soomaaliya lagu jaangoonayay adoo ka maqan inay macnaha accepted yihiin soomaalidan uu ka dhadhacsiiyey caalamkan uu ka dhadhacsiiyey wuuna kaaga badiyey taas maanta dastuurkiiya la bedelay waa la bedel shaqadii waa socotaa adi maa joog axmedo waa kulyaha ku sirin axmedoobe waxaas u dambeeyaaye shaqadan xasan wuu ku guulaysanaa haddii doorasho qof iyo cod socotana ninkan yaa ka hor imaan kara waa marka waxaa ka hor imaan karo axmed madoobe keliya axmedoobe haddii kenya laga haayo laga qabto beesadiisa la siiyo ilama ah axmedoobe masiir daaro yaa aniga inuu ka shaqeynayo ilmaha axmed lacag iyo mansaba doohel cid u baahan mujid xataa maxaanu siwir un baahna wallahi yuu ku sirin baaqi shalay haddii kenya xasan iska hor imaadaan ha caqabaday noqon kartaa laakiin qof hawiye ah wallaahi madaxweyne dani waa ogyahay oo inta qori qaato oo muqdisho istaaga xasan ka hor imaan kara ma jirto xasanna waa ku jiifa taas waa wuxuu maalin kasta qof iyo cod qof iyo cod qof iyo cod ugu jiro hawiye ka hor imaan kara ma jiro oo xataa bawerkaas ma jiro farmaajo afar qof mareexan ah ee xamar ka joogto baa sanka dadkaas ka baray saas saas oroba ka samaysanaya kastoo kursiga laga bixiyey laakiin dhiirinaantan intay imaada farmaaja lagu tusaale qaatay tusaale wanaagsana farmaaja loo qaatay isagoo markaa hawiyaa oo haddana abgaala oo xamar jooga oo dowladdii ciidankii shacabkii wixi dhan ma ogi budla masina ka baxsaysa marka odagaan wixiisa waa cabarta meel uu yaalaa daaroodoo ogaada booska amaan dhaha way booska amaan dhaha warkaan ogaada naratiifka marka qof iyo cod saasaa shaqadaas laga wadaa waxaasas intaas dheer xasan wuxuu samayn karo waa samayn karaya waa sheegay muxuu xasan marka waxaan qof iyo cod masaajka hadii la tago qof iyo cod qof iyo cod lagu jiro mtaqan tana qodobkan kusoo afjaraha bergdira u socdaah xasan waagii hore buuq warta dowladnimo markii la yidhaha inta soomaaliya soo marta xasan ninka fiican ma jiro waxyaaba uu qaldan oo anaa keligii caqli badan anaa wasiir keligii anaa fiqi ah anaa xamse ah anaa xasana anaa ciidanka anaa caqli badan anaa duulaa anaa baxay maane nin ka fiican ma jiro maamuladan iyo yaadhis dastuurka waa shaqo fiican yahay marka loo fiirsho madaxda kale laakiin buuq tuugnimaa lagu furay
وباهية باص صوقتا برور حد بوقس محقورتك دت كده لها محيكوش قرصين هذا متقنع حسن شيخ أفي عاد ما قب كرتيد واقب كراب شيء كده بابكي يطلقكي وحدة ما وضع تاسك صوته أميل عشور كرسي عشور دماش عشور جبل صقش عشور تيدي مت عشور تي أروسس عشور تي لفر عشور وعز هذا عصانة قفي عاد دت كل ود اللي منا مسكين عصانة تشت وياه أنت أساسا قلت يا قفي عاد حسنا وتعالى عسير جنبي سوى كود بيا وعرب الرامس نفسه جنب كل هذا قطب كوات حبرت مجعيل وبدلت نيالك سدا فريسة عند شدال كويل كود عند شدال بجبدو عند شدال عند قبيلة كلا سكنا بيا حبرت أرتا حبرتا ديسبيوت إيري مرك الوفري قال كعيل الوفري كأمسان سؤال سويدي أرتا عني دنيا وحوك أنا ما بي قريرت موت عصابة ده وياك السؤال موت كو كان موت قولك مرك اللي إماده أو دني يبنتلان إيه كهذا لا يعني واحد كوساب سن مدب حديها برتك هل ويسو معناها مركز سياسة دا عادي جدا دريدة دبلوماسية ما جرت أنا أسكال منك إلا إنك قولك الدفاع ده أسكال حبرت وين فهمتها محاد دولة دكتور تاجر سنة محاد قولك إن الواحد قد بي ديسبيوت إيريا دي ليرا والواحد قد بسحوا حبرت حتى وياي لما لها كلها حبرتها خميسي حتى وسقاطين إمامه وسقاطين لما لها أرض شدال كان حد ما شدال كان وقت فجواي لكن وحربا إن تانكس بكون جير نكليرا أهم عبد كاري قرقر هدان قرقر هوشان قبل حسن ما قبكرو تركيس ما قبكرو قرقر إربور واسمي عارجو كجرا دكدي هو بيو أبتين شدال كي حد أس إلى المدحوين الآن يقف مد وح حكيني كرا ماشة مجت إنه المدحوين هوش غيوة كبرت قلب مدوك شقف يا عم بيقبض مركز شدال كان مركز فيرش ساعات كيو ومدوك ديسبيوت كأمسون أير لوكيز إلى أوكي وحار وقد عند شدال كان مجا عم بسليمان أمو ليه مركي وعزل نقل وقد شدال أمسون دو بليلا فيرش شي كذا عند شدال كبا سليمان ومركوا ثماني ها حتى شدال كي يقرير دي إمام كي مركب كي يساعد كوا كأمسون ديسبيوت إيريا وكا أمسون ساعد ما جرتان كي هلو أيرك وأبنا وعزلا ولا مريحان إسكندا في قرية كوف قرية إيه فرتين مريحان كاب الشدال وها قوس درت إسكندا ولا سوفي أكفر ليه وعزلي عوض ما الجوسو جلا حرام العوض ما لقاب حي كجرا وحار ودمر كل سوسو دو دوبو فيلم كامر كل سوسو دوبو السليمان بعد الشدال كأحبرك إلى مدحويني قرقر الشقنا قبط وسليمان دول ككلية هاد كلين كأه اللي سكوب يعد إسبلارنس وسليمان سليمان إمام الدود ما أنت كوي هذا كفوق أنا معها ما أنت طلبان نماها ما أنت كونات نماها وكفوا قاعدة اسمه الآن سياسة الآن هذا قال كعيب مدرك شقوي كله ويد دكان لكن شقوا ما ساعد الرب شغال سريع قصدهم ديسبيوت إيريا مديرتين ديدن أو ساعد كي أمزين كور إلى مدرك تمسع هبرت هبر قلت أنا بقول مدرك مدرك تقول شيء جاي ما نهلا يان وين هذا شان كلا برا دول دوا تاجرة يقول كذا أسكال ديسبيوت الجلنة ديسبيوت وحاله يرا يقول كان صار يسرع قليلا ديسبيوت إيريا ولي بدينا أسكال حاسك الدفاع على ما تهيأ لي لكن السجى إسومال لم تسبيد إري أيها كديجين با بلان إسومال لان باور سنجلي جاس يقول بعد تسبيد إري كديجين با لكن هذا حاسس شيء كدفاع يا نت كن متعتي ولو إني لو ما شاء الله مركز سلامة ما عندش ذلك وادي سلامة يا مالي ونكسن جولستا